maanta oo ay ku beegnayd maalintii shanaad ee ololaha xisbiga mucaaradka ah ee waddani ayaa waxaa si aad iyo aad looga dareemayaa guud ahaan magaalo madaxda gobolka dadmar ee dhowdiina. Taageerayaasha xisbiga waddani ayaa guud ahaan magaalada gudaheeda ka dhigay isu soo baxyo oo aan hore loo arag, taas oo ay ku muujinayaan cududooda taageero. Iyagoo ololaya astaamaha iyo calanka guduudan ee xisbiga, ayaa waxa ay socod dheer ku soo mareen jidadka dhaadheer ee magaalada Oodweyne. Gaardii iyo gucle kadib, waxa ay taageerayaashu isugu soo biyo shubteen xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ee ku leeyahay magaalada Oodweyne, waxaana madasha hadalla ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddani ee gobolka Dadmireen, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, tuqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, cuqaal, salaadiin iyo taageerayaal kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa taageerayaasha xisbiga waddani ee gobolka Dadmareed, gaar ahaan degmada Oodweyne ee uu heeganka u soo jeeday ilaa iyo haddana midooda u taagan, rabana inay codkooda, murugooda iyo maalkoodaba u huraan xisbiga waddani. ayaan iyagana mar labaad mahad ballaaran u soo jeedinaya wadada Soomaaliland baa lala soconaya. Dhalinyarada Soomaaliland maanta waxay u bismadeen doonka khayrka qaba dadka codaynaya, waa haweenka iyo dhalinyarada. Sicir barar baa idin naaseeyey, lacagtii abaaraha ku darteen hoolalka dollar xaggee ka dhacday? Waa takaalarkiina lagu iibsanay, kaalarkiina nin qolmada uu ka hadlayaa, uu ku hadlayo afeer. Waxaan leeyahay ninkaas wuxuu sheeganaya inay muuhayn caaqilo ma ahayn xirsi ismaanna wax gool lagu qaado ka weyn. Kaarkii la yaashada iska ilaali kulmiye, kulmiye waa ninka ku oolaynaya. Waxaan qabtay wadooyin, waxaan sameeyey maxay ay tool daratoda ciidankaa bixiyey, waa arintaas miyay jirtaa? Intaba waxaa bixiyey oo madaxweynaha ogaa, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, inay berigii kulmiye uu ahaa musharaxa ahaa siilaanyo dhowr jeer ay roog u dhigeen madaxweynihii ay rooga u dhigteen maanta siyaasadda uu ka haray, isagoo iskii u madax bannaan buu siyaasadda ka haray. Aad iyo aad iyo aad bayn ugu mahadnaqaynaa, soo maaha. Waxa la wixii horumar gobolkan uu ka gaadhayna isagaynu mahaddeeda u hayna, Ilaahay ka sokow, soo maaha. anigu garan mayno dee musharaxa maanta la tartamayo ciro meel uu horumar dalka kaga sameeyo ka sheegto, ama waddo ha noqoto ama darajo ha noqotee, wixii horumar dalkanu gaadhay intii kumiyahayey ninkii ku suntana maanta waa madaxweyne, waa joogaa, mahaddeedana waynu hayna. Waxaan u malaynayaa inay kelmaddii qurahayd ee qurahday bedeluu bedeluu kulmiya bedeluu kelmiya bedeluu xisbiga la yidhaahdo waddani wuu guulaysanayaa. Soomaaliland koone ilaa koone waa waddani, Soomaaliland koone ilaa koone waa waddani. Sayid Maxamed Cumar, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, magaalada Oodweyne.